magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay xaflada naagkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo gaasimay taas oo ujeedkeedu ahaa sidii loogu dhawaaqi lahaa urur ay ku midoobeen hablaha ku shaqeeya mihnada caafimaadka ururkan oo lagu magacaabo Somaliland Female Doctors Organization oo loo soo gaabiyay Sofmedo ugu horeenba munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda aqoonyahanno mas'uuliyiinta ururka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Marwo Suheyl Xasan oo ka mid ah ururka isla markaana ka hadlaysay ujeedka loo aasaasay ururkani Lan Female Medical Organization oo loo soo gaabsho Sofmedo waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xaflada dahfurka ururkan inta ka badi marti sharaf taa kan isku gutimi waxaan warbixin idinka siin doonaa Sofmedo waxay tahay ururkan wuxuu soo maray maraaxil badan oo kala duwan markii ugu horeysay ee la aasaasay amba fikirkiisu timi waxay ahayd 2013kii anagoo isku nimi goob aan ku casheeyninay badeedna soo goosanay fikrad ah maan sameeyno madal hablu iska leeyeen iskaga warhayaan aqoontoodi ku yeeersadaan isku yimaadaan laakiin tii noomi suurtag maraaxiltii sidoo soo socday waxa hir noo hir gashay 2016kii in register gareeyno ururkii uu noqdo urur register gareysan oo sharci gareysan laakiin maanta waxa noo suurta gashay inaan u sameeyno xaflad dahfur ah oo aan ku dhawaaqayno in ururkan yahay ururkii hablaha Somaliland oo ah wax qabad u soo kordhay bahda caafimaadka gaar ahaan hablaha Somaliland sababta loo aasaasay ururkan waxay ahayd in la mideeyo oo la kala faa'iideysto oo qoomoydaarsi ay noqoto waxaana geli kara ururkan dhammaan dhakhaatiir hablaha dhakhaatiirta ka soo baxay dalka iyo dibadda laakiin tii ay aqoonsadaan oo soo dhameeyay heerka waxbarasho ee caafimaadka ah oo laakiin tii ay aqoonsadaan shahaadadooda dawladdu iyo NHBC-du unba geli kara ururkan wuxuu bilaabmay ururkan hawlgalkiisu ugu horeeyay wuxuu bilaabay 2017kii baa waxaan tagnay door MCH oo hawlgalka qabanay oo aan u shaqeynay wax iyaguna hadalkay isu daba maray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo aqoonyahannadii ka soo qayb gashay munaasabadani iyagoo hablaha ururkan ku midoobayna ku bogaadiyay hawsha fiican ee ay qabteen iyagoo dardaarano kala duwan siiyay runtii markaa doonisan iska daa wax kale wadooyinkeenii ba aragta bal xaafadaha bal mar dusha maray bal mar maxaa ka filaysan markii baadiyada maxaa ka filaysan dadkiini maxaa ka filaysan waxa weeye ummadan wax qabad bay u baahantay mar labaadka waxa weeyaan de waxaan nahay waalid waxaan u maleynay waa inaan ducayno aniga diiriye ragaa waaweyne inaan ducayno bay madanood noo taagan tahay inaan nahno ilaahay hadda garab galo wax kastoo qabanaysaan iyo hal kastoo qabanaysaana ilaahay baan idin baryaynaa inaan garab galo oo si hawl yar oo macaan oo fiican ay idinku hirgasho mashruuca wadaan iyo hawsha qabanaysaan ba dhakhaatiirtu samafal bay noo hayaan waxaan ku soo koobayaan leeyahay jazaakumullaahu ugu dambeyntii waxa munaasabada soo afmeeray isla markaana ku bogaadiyay hablahani talaabada fiican ee ay qaadeen wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane injineer Xuseen Buuni waxaanu yiri caafimaadku waa door mugle oo qarankani qabo inuu u baahanahay inaynu gacmaha iska qabsano xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba runtii waan idin bogaadinayaa waxaanan idin ku bogaadinayaa inaydun runtii hammiga iyo himilada aydun samayseen oo idun maanta garab u noqonaysaan Dr. Adna Aadan oo leadership skills-keeda runtii aydun ka baran doontaan idinkuna aydun noqon doontaan dadka nasin doona ee mustaqbalka haddii la yiraahdo qarankana wax ku soo kordhin doona siday Dr. Adna Aadan idin sheegtay waxay runtii tihiin role model Liban Cismaan Cali Telefishan Kariyal magaalada Hargeysa.